عزيزك يا حدودك إلهي حبيبك أدقونا حريرك سراعو حنان يا دين توحوق يا سونكو حنان يا دين توحوق يا سونكو بيش صار حرمي نصح بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رمضان كريم قدهان شعبك الصوماليات أما قدهان عالمك كنتي قلبتو حين جوغنا كامك دادك أرقنا فكاه أما كامك اندولياشا ما أنت عن صوبه وقني عن كلاقيب قادني أفر ير عن أودني رنتي وحالينا انت واحد بحثتي أجر حسنات الله كسيه مراد كودنا الله أسقره ماشي كسو بحين بدل خير قبل الله أقو بدله كام كان مركان إيماني وحنا ركني وحيالا كل دوبن رنتي بايها آت كي أبدنتها هاي صدقة ماشي هو ناقصن إلغو بحصة دي مدنتها وهل كان رنتي وحاكونا ددوا يلا أو عرقنا فكاة أو عرورة اسكو جيران رنتي ماشان ماشي الغو ترتم صدقة دا لغو بحي مدنتها وهل كان ودرامي كرتا dad maanta oo aragana faka ah meesha ay ku nool yihiin qaabkii u nool yihiin runtii wax la fiirsan kara maanta ma aha inaga guriga aan ka soo kacno waa guriga aad u qaali u ah oo hooy leh laakiin dadkani hooygooda aad u yaryahay waa cunna waa cabna laakiin ma soo eegno dadka aragana faka ah waxaan rabnaa in maanta aan aragnay masquulaha ay dadka aragana faka ah ay leeyihiin runtii masquulo ma haystaan masquulahooda aad u burbursan tahay malagali karo waa dareem kartaa qof aragana faka ah masquul u baahan haddana magaalo joogo runtii waa dareen aad u ay nagu beereysaa qof kasto muslim ah oo soomaali sheegto inuu u gargaaro dadkani masquulahaas ay u dhisaan waan ugu baaqayaa waxa kale oo runtiina aad ii soo damqiyay biyo adduunka biyo la'aan runtii cid noolaa karto ma laha raggan ama dumarkani halkan oo indhooleyaasha ah ma awoodaan inay biyo soo aroortaan oo ceyl ay aadaan because isaga ayaaba aragga naafaka ah biyo moo soo qaadi kara tubadii ma iska bixin karaan ragga ceelka ku qaalisa ceelashana ma u damqanayaan ma dareemi kari marka waxaa loo baahan yahay inaan biyahan aan ka bixino masquulahaas aan u dhisno runtii soomaalida ama dadka sadaqada jecel aaday u wanaagsan yihiin runtii meel kheyr lagu baxsadana halkana ugu mudan runtii waan ugu baaqayaa aada u dareemi kartaan hooyooyinkeena aabbayaasheena oo aragga leh in maanta aan wax ku fiirsan karin runtiina aaday noo taabanaysaa waxaa kaloo joogo oday waayeel ah oo la yiraahdo Macali Cali runtii bajaaj dardartay asigoo magaalada joogo bajaajtii ay soo qaaday markii ilada keentana meeshii ay ugu carartay si loo dareemin markii qofkaasna waa noo joogaa runtiina waayeel waaye dareenka markaan gudaha u galay aan soo aragnay waxyaalaha aan maanta isleenahay marka in waxyaalaha kaamkan galabta markaa soo booqanay ay ina tusinaysa kamid tahay runtii Soomaalidu waxaan ugu baaqayaa sadaqada loo tartamo gaar ahaan bishan barakeysan ee Ramadaan runtii aan u garab istaagno aan wax u qabano aan idinku baaqayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh sadaqada intii soo baxsatay kaalmadii ka aakhara allah uu dhigo ilaahay uu kaalmeeyo adduunyi ee aakhara ilaahay idinkiis waa u duceynaynaa dad laciifa iska nahay ninkii wax noo keeno gacanta wax noogu dhiibo waa u duceynaynaa noo ducaan u hayna ilaahay ha u aqbalo ilaahay idinkiis unukun waa cunna ilaahay dhacan sifta allah noogu dhigo اللهم صل على سيدنا مولانا محمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم الحمد لله رب العالمين خير الله يدين سي ويلي شكالمات وكيلك ايهي ادون اي اخر سانت اي سو قادين اي نو سو جبابين الحمد لله انت كنوشين سو دهين ادون اي اخر ادون اخر adun aakhara ajir iyo xasanad aan dhamaaneen allah idinka abaal maray meeshii deeqdan laga soo bixiyay bedel qeyreedna allah soo geliyay xaalad weyn aan dheelay wiilkaana ku hadlay dhibkaan i dheeftaan rafaadkan ku dhax jirna musqul laaantay hooy laaantay biyaha dhibkood aan dhaayn si karna guri islaameed magalgal karna dibidayna tan way abood aan ka baxsan lacag aan ka dhiibin ma hayn xaaladayna ilaahay og yahay inta iska taalo dad inta iska yaalo way dad iska yaalo way ilaahay og xaaladayna arkeesiin dalkii dibidde
intii meel dhow meel dheer jirtaba wiilisha kaalmaadka ee wakiilka ay indhahooda waa ujeedaan xaaladda ay ka hadleen anaka si ay anaka agnahay waa ka hadleen qeyr allah sii qeyr allah idin sii dadaal kala muujiyey halisii ballaariyi kolley milini sheegay kolley dardaar saana ku qabteen ilaahay qeyr idin sii qeyr allah idin sii adduunyi aakhar ajar iyo hasanaad lama jibaareen dhammaaniin allah idin sii waxbarashadiin taam allah ka dhig waalidiinkiina ilaahay wiina kuwii wax u qabteen allah idinka dhig khayr allah idin sii intii kor jirteen khayr allah sii bedel khayreen allah idin sii assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu khayr idin rajee bismi illahi raxmaan raxiim daawadayaal waad dareemi kartaan halkan waa odaygii aan idiin sheegay macali cali oo bajaaj sanadkii horay hal sano ku dhawaad ayuu bajaaj dardartay iyadaa keenta weyna ka carartay waxaa ag joognaa gurigiisii waa ujeedaan gurigan waaye oo aad ku yar runtiina aad dareemi kartaan kuleelada qabowga dhacayo halkan yaruu iskaga noolyahay ma haysto wax caruura ma uusan dhalin marka waa nala dareemi kartaan marka waxaan rabnaa inaan asiga aan idin tusno idin maqashiino codkiisa iyo dhibaatada oo qabo inuu noogu sheekeeyaan daqada ka codsanaynaa insha allah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وبعد أنت أهل السادات مؤمنين ومسلمين وسلام سلامة وقال بقلت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أنك نن أو اسك التبرير تبرير أو حرته muslimka dhexdiisa isku soo hamaalanaya oo hadda bajaaj oo dardartay soonkan soonkiisa aheeday ii lamdhahtatan gurigaana ku jira oo adig ka arkaysiin markii maxaa u baahan ahaa ilaahay dartis ninka wax u baahsanahay ana la i daryeelo isbitaal xataa la ii geeyo ilaaha mahadleh wax aan cuno wax aan cabo wax kasta waa u baahan ahaa anaga nin meel u socdo ma nin meel u dhaqaaqa ma ihi aada maanta daruuf ii haysa daruuf oo lasoo koobo karin oo lasoo koobo karin ay haysa kolley biilaahay xaggiis ninkii wax u baxsanaay markii unuko horta dad indhoolayaala iska tabaryar hortaab aheen indhoolayaala naha oo meeshii oo la dhahay kaamka indhoolayaashii silika ameerikaanka yaa ku nool ahaa meeshi waaye meeshii oo aanaan ku nool ahaa hadda aan sii joogo meeshi waaye ilaahay dartiis ninkii waxu baxsanahay uuna soo xasuusto oo soonkan dheebkiis ii rafaad ii mixinni iyaa ku jirnaa qodheyb niman oo ilaahay hadda haa u gargaare soomaali intii maqalkaayna soo gaaray oo muuqaalkaayna arko hays oo dal ii dibid ninkii ilaahay wax siisaday oo ilaahay wax ugu gargaaray oo xoolahan adduunkan maanta la joogo kuwii adiga xormarsatayaa iska leedah kuwii kale kuwoo lagaa dhaxlaaya waay dhaxal ah laakiin kuwii oo adiga gacantaada ka dhiibitay adaa iska leh dhaxal ma ku jiro kolleyb sadaqadan wax weynaa zaa'ita wax waa badanaa qabataa kolley aakharada tiilka gaaraya sadaqada waay markii intaasaa kusoo koobaa am ilaahay dartiis hal noo caabay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu xuduudkii ilaahay xabiibkii udgoona xariirkiisa raaco xanaaneeya diinto xoogeeya soonko xanaaneeya diinto xoogeeya soonko bisha soon xurmeeyo nafta xakameeyo akhra xasuusta
شروطها إسلام ماذا لغو حلي شانت تير حوق ليلين فرح الكودي شانت تير حوق ليلين فرح الكودي حكي يا بيلي لو حكو بوي بشرصن رمي يا نفس حكمي